oo kulankan ballaaran oo Xamid Saacad badan gudaha Hargeysa ka soconayay isla markaana ku ekana maanta kuna qotomay kadoodida xurriyadda warbaahinta xuquuqda haweenka sidoo kale dad kale takoro oo soo qaban qaabisa xarunta xuquuqda insaanka madaxa banaan ee Somaliland Human Rights Center iyo guddida xuquuqda insaanka iyo cadaaladda ee golaha wakiilada kana soo qayb galeen xildhibaan ka tirsan aqalka baarlamaanka agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda madax iyo mas'uuliyiinka kala socda urur maxalli ah sidoo kale kuwa caalami ah oo inta badan si weyn ugu dhaqdhaqaaqa dhanka arrimaha bulshada ayaa saaka ka furmay mid ka mid ah hoolka ka dhex bineysan hotel Mansoore magaalada Hargeysa barbilo waxaa kulankan sharaxaad dheer ka bixiyay ujeedada gaar ahaaneed ee laga leeyahay gudoomiyaha xarunta xuquuqda insaanka madaxa banaan ee Soomaaliland Guleed Axmed Jaamac Guleed Difaac waxaana ka mid ah dadaladii sidan kulankan wuxuu ku saabsan yahay wada shaqeyn dhow oo gudida xuquuqda insaanka cadaaladda iyo sharciga ama dastuurka ee golaha wakiilada jumhuuriyadda Soomaaliland uu la leeyahay bulshada rayidka iyo urada xuquuqda insaanka oo bariyahan dambe waqti badan geliyo inuu arrimaha khuseeya xuquuqda insaanka ka hadlo ka doodo wuxuu ka qaban karana isku day inuu ka qabto dhegeystan urada bulshada rayidka waxyaabaha ay ka cabanayaan iyo talooyinka ay hayaan shalayoo kale waxaa gudidu ka hadlaysay xeerkii booliiska golaha wakiilada dhexdiisa ku qabatay siduu dhaqangeli lahaa kanina waa qayb kaloo kaa ka mid ah oan anaguna kala shaqaynaynay un golaha ujeeddaduna waa in geed xiriirka ka dhexeeya bulshada rayidka iyo xubnaha golaha wakiilada in la kobciyo si fariimaha aynu qabno xubnaha aynu dooranay golaha wakiilada ay u qaadaan oo ay ugu rogi karaan wax la taaban karo wax laga qaban karo kolkaa guddidana aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya waa guddi aad u firfircoon mar walbana arrimaha xuquuqda insaanka aan ula nimaadno si weyn u dhegeysta marka ujeeddadeenu waxa weeye labada baanal aynu yeelan doono iyo doodaha ee ku dhex jiri doona bal talooyinka dhibaatooyinka la xiriira warbaahinta arrimaha haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay inay isla faaqiino talooyin wax ku oola ka soo jeedin sidoo kale waxa iguna dhankooda halkaa ka hadlay xildhibaan maxamuud jaamac warfaa wadka oo ka mid a mudanayaasha aqalka baarlamaanka somaliland agaasimaha fulinta dala dowradan dowliga ahayn ee sonsof maxamed barwaani madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo dhammaantood ka mid a kuwa si weyn ugu dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadamaha waxaanay dhammaantood si kooban u dul istaageen ahmiyadda gaar ahaaneed ee kulankani leeyahay iyaguna mid u dul istaagay qodobada saldhig u ahaa kadoodidooda isla barnaamijkan oo intii kulanku soconayay si weyn loogu falanqaynayay waxay tahay inay bal bulshadu ay fahanto oo aynu ka wada hadalo workshabyada noocan oo kalena ay maxaa ku dhahday soo aynu qabano oo aynu isweydiino maxaa caqabadaha jira maxaynu u baahanay tala soo jeedina aynu kaga bixi karnaa dhibaatooyinkan jira maxay maxaa ku dhahday suurtagal ku tahay ma kootadiibaa suurtagal ah ma in koota la sameeyabay noqonaysaa ma in maxaa ku dhahday wacyigelin kale bulshadii la siiyo oo si ay u fahmi lahaayeen waad aragtaan oo dardar iyay bulshadii rayidka la soo kacday gaar ahaan Human Rights Centerka iyo qaybaha kaleba marka waxaan anigu hadalkayga ku soo koobayaa waxaa taalla howl badan howl culus oo loo baahan yahay in cid walba ay ka howlgasho oo ay ka dadaasho sida wanaagsanna dhinac wanaagsanna la isugu taago howlahan oo idinna waxay u baahan yihiin istaragal iyo waqti dheer bay u baahan yihiin runtii kulankan aad iyo aad buu muhiim u yahay mawaadiicda laga hadlay runtii aad iyo aad buu muhiim u yahay waan ku hableynaya Human Rights Centerka oo mar walba runtii kulamo noocan kale na soo qabanqaabiya waan u baahanay runtii hadalka inay ka qayb qaataan arrimaha waaweyn ee qaran ka socda ama ha noqoto baarlamaan ama kuwo kale ha noqoto waayo haweenku waxaan odhan karnaa kaalin weyn bay ku jiraan yeenan rag iyo sendatarin odhan anagun baa ordayna laakiin haweenku wax farabada bay runtii qaban karaan hadday golaha deegaanka soo galaan iyo hadday golaha baarlamaanka soo galaanba iyo hadday golaha wasiirada soo galaan ororkan ku saabsan miidiyaha dumarka iyo dadka minoritiga runtii annagu haddaanu nahay guddida cadaaladda xuquuqda insaanka iyo shuruucda kolay constitutionku aad buu uga hadlaa waxa nin kasta oo muwaadin marka muwaadiniintaasun bay ku jiraan haweenku ka mid yihiin de waxaan odhan lahaa haweeno idinkaaba bulshada ugu fara badane maxaad u soo dooran laadihiin qof dumaraad u soo dooran laadihiinood intaad u food garaysaan aad u soo saari laadihiin ee rag oo kale si soo saariye in aad awoodda saartaan ood culays badan xukuumadda iyo hay-adaha xeerdejinta inaad culays badan saartaan in si gaara loo eego dadka minoritiga ah ee aan ku soo bixi karayn codka masale
gunaanad kina waxa kulanka dankiisa erayo kooban ku cabiray aamiyada gaar ahaan ee qodobada xarunta xuquulisaanka madaxa banaan ee Soomaaliland u soo xulatay xiligan in laga doodo aadiyada maxamed oo isoo kulanka furay waayo waxaan u bogaadinayaa de aan wada hadallo waan ishiin ay sawad hooyo ku maamada marka saddexdan qodob ee halkan maanta soo dhigay mar hadii xeerarkii iyo dastuurkeena iyo diinteena aanay kooto aan ku xirin iyaga laftooda in aanay oran kooto aan la xiro anigu waxaan qabaa inay hablo badan iyaga laftooda haday ku dhiiradaan inay rag badan ka tabar badnaan lahaayeen maaha markii ugu horeysay xarunta xuquulisaanka madaxa banaan ee Soomaaliland sidoo kale u soo qabanqaabisa kulamo lagu dardargelinayo xoojinta xorriyadda warbaahinta iyo xuquuqda haweenka hadalka iyo dadka la takooro oo ka furma gudaha Soomaaliland. Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Dargeysa.